aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna maantay. Madaxweyne Saciid Dani, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo wafdiga ballaaran ee halkan ugu soo dhaweeyey aan yeelanay, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iraahdo asbuuca xorriyadda, sida madaxweynuhu u sheegay, oo ah asbuucii ama lixdan guuradii xorriyadda ama maalintii 26-kii June, oo ah maalintii ciidda Soomaaliya calan Soomaaliyeed laga taagay ugu horreysay, iyo maalmaha 27-ka oo ay xorriyadda qaateen walaalaheen reer Jabuuti oo qayb ka ah xorriyadda Soomaaliya, iyo 1 Luulyo nagu soo fool leh. Waxaan la wadaagaynaa hambalyadaas guud ahaan meel kasta ummadda Soomaaliya ay joogto. Waan leenahay hambalyo, sida madaxweynuhu yiri, ay taasi tahay maantay. Waxaan halkan ku yeelanay shir runtii la dhihi karo wuxuu ahaa shir miro dhal ah, guul ah, oo nagu soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland, walaalkay Saciid Dani, iyo xukuumadda Puntland, aniga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda dowladda Galmudug iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo isugu jira madax kale. Waxaan uga wada hadalnay, sida madaxweyne Saciid sheegay, qodobo muhiim ah, labada dowladood muhiim u ah, guud ahaanna Soomaaliya dan u ah, sida amniga, iskaashiga iyo kobcinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo nabadaynta, iyo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Guul baan ka gaarnay dhammaan qodobada aan ka wada hadalnay, si buuxdaanan isugu afgaranay ama ugu heshiinay. Halka heshiisku lagu gaaray kuma eka hay-adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqangal. Shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobada aan ka wada hadalnay ka mid ah, iyo kuwa si joogtaa loogu baahan yahayna, waa sii wadi doonaa, waa sii yeeli doonaa aniga madaxweyne Saciid. Waxay noo tahay runtii maalin taariikhiya oo labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka u ah, maalin mari halkan ka soo baxay la xusi doono, ay kala gaari doonaan. Waxaan kalsooni ku qabnaa halkan heshiisyada iyo qodobada aan ku gaarnay inay Puntland iyo Galmudug dhaafi doonaan oo ay Soomaalida in badan ka anfici doonaan siyaasadda guud iyo nabadda dalka. Aad baan kugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne Saciid, adiga iyo dowladda xukuumaddaada. Waana sii wadi doonaa kulamo muhiim ah oo arrimahaas, sidaan hore u sheegay, la sii jaanqaadaya si joogto ah. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego hay-adaha amniga, dib u heshiisiinta iyo dhaqaaluhu waxay u wada shaqeyn doonaan si joogto ah, si isku mid ah, iyadoo weliba aan si gaara diiradda u saarnay amniga, oo aan go'aansanay inaan argagixisada mararka qaar fursadaha ka heli jirtay labada maamul
aan ka xirno jid kasta oo ay wafaaysan kareen dadkanaga hay'adaha amniguna ay guul isku mid ka gaaraan insha allah aad iyo aad madaxweyne soo dhowow mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh